oo aan xiilkahayn qaranka jamhuuriyadda somalilan tusaale ahaan markynu soo qaadano gobolada qaarkood sida gobollada bariga somalilan ee maxaanuadaa sanaag bari iyo sool bariba kraastii ay xaqa ulahaayeen may helin egolaha wakiilada tusaale ahaan sababta u heli waayeenna waarsriiyo diwaangelintii oyna si rasmia uga qaybqaadan nmbrolodu ma yara way badan yihiin tusaaahaan warshangeri oo saddex degmo laba degmiyo bardega gobolka sanaag hal xubin kamay helin golaha wakiilada taana <coughs> waxa ugu wacan dadkan kale beesha dhee amamaxaan ada goboladan kale dadkoodii waa wada mustaciid waa wada joogaa laakin dadkahalkaa jooga somalilandee maamul daaddejintii gobolada iyo degmooyinka may wada gaain sidaa daraaddeed hal qof wuxuu uga soo bixi waaye waynu garan karnaa maamul daaddejintii gobolada iyo degmooyinkatoosu wada gaadhin iyo dadkaasoonqaadan kaarashii registratin guud dalka in laga sameeyaana waa muhim tira koob guud lama kala badna hal xubin kuma laha golaha wakiillada gobolka sanaag dadka barigee dega sida warsangarigaoo kale saami culusa waa inay ku yeeshaan qaranka waxaanku odhan lahaa golaha xukuumadda riformka aad samaynayso madaxweyne xubnaha golaha wakiilada uga soo baxay gobolka sanaag beelaha kale dega wasiirada markay noqoto golaha xukuumadda si ay balance unoqoto wirsangeriga xubno ku filan oo wsiir wasiir ku-xigeen agaasime waa inaad iyaga siiso oo balance ay noqoto maadaama golhiiwaiilaa iyagu ay ku soo baeennakuleeyihiia mauragolaha waiilada ay kuleeyihiin kuwana ayka maqan yihiin tusaale ahaan qayb kamida ka soo baxday soola dhulbahanto oo kale waa inaad xaggan kale miisanka ka saxdo oo golaha xukuumada aad reform ku samayso dadkaa xilala waa runtii ka haya iyagoo degaanadii kale ay ka heleen golhi waiauogolaawaiiladaa oo baarlama a waa inay ku qadaan xaga golaha wasiirada si ay balane unoqoto oo aggan aad uga qaada xilala madaxweyne waa saamiqaybsiga iyo wayaabaa inta badan ay dadku ka hadlaan talabaad beelo waa jira iyaguna haba tira yaraadaan oo iyaga laftooda u baahan in mansabka ay xaqa uleeyihiin dalka qaranka oo raggii hore ay bixin jireen madaxweynhii ka horeyey amed maamed maxamuud siraayoio

ixabadda la joojiyo caqligu inuu shaqeeyo ummaddan ehlulxalli walcaqdigeedu maaha inay ka aamusaanee fadhigaa ka kacaan meelo badanoo dhibaata ka dhacday waa la xaliyey sida arrintii burca ka dhacday alamdulilah nabadayn baa arintaawaa lagu guulaystay intii ka qayb qaaatay ilahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro waxaan ku talinayaa oo hadalkeyga kusoo khatimaya dhammaan shacabka reer somaliland meel kastoo joogaan arrin baa jirta runtii aan ka murugoodo marka aansocial mediah ku arko arintaasi waa maxay hadba meel shay wax ka jiraan dadkeenu fadhig ka kaa ina kawada talinaabaad moodaa halaga daaya arinka qol walba shaqadoodaa loo daaya sidoo golaha wakiilado ale booskaa banaanaaday ee uu ka tegay ninkii dehayaanada ku sameeyey qaranka cabdiskliif hadalhayntiisa waxaad moodaa in xitaa magaalooyin iyo tuulooyin iyo gobollo laga dhawaaqayo war waa qalad hawsha inagu malihiin golaha wakiilada utaalaa cida kadhiganaaa